العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. حلبان نضع بلها شعبك أن جلسوا طيب قال يعاوى مناسبة دان مش سياسيين تكلم كو حلك هاي يكو أن حلك هاي تلياشا إذا ماذا قلب كسيدة مسؤولين تكلا جدسن مامولكا قبل كبنادر دمان كسوق غيب قرياشة مناسبة دان كو آن حسني يكو أين الحسين دمان تين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عاوة ومناسبة غير جلنا oo lagu soo bandhigayay muddadii 3 sano ahayd sida midnimada aan u wada shaqeynaynay wixii aan qabannay xaqiiqdii waxaan wada ognahay qof kaligiis wax qaba kara inuusan jirin waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ay noogu qabsoomeen iraadada ilaahay ama rabitaanka ilaahay subxaana wa tacaala wixii soo raacana waxay ahaayeen iskaashi u dhexeeya dowladda soomaaliya oo heer federaal iyo heer gobol si gaar ah mas-uuliyiinta gobolka banaadir oo kaashanaya bulshada reer banaadir runtii waxyaabaha noo qabsoomay ma ahayn wax yar mana ahayn wixii aan rabnay inaan qabanno oo waxaan rabnay intaas ka badan inaan qabanno balse inta aan qabannay ayaan ahayn wax si sahlan loo qabtay waxaad ogtihiin caqabado badan oo aan nooba qorshaysnayn laakiin qadar ilaahaya inay nagu yimaadeen oo ay ka mid tahay COVID-19 oo ay ka mid tahay rabshado siyaasadeed wixii awal jiray oo laftooda u baahnaa la tacaalid oo amni darada guud ahaan dalka ka jirta ay ka mid tahay iyadoo intaasoo dhan ay caqabado jira ay yihiin haddana lama niyad jebin si midnimo leh ayaa lagu shaqaynayay ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh inta aan mas-uuliyaddaas haynana aniga iyo bahda gobolka banaadir oo iskaashanaya waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan sidii aan u dadaalaynay iyo si ka sii wanaagsan u sii dadaalno insha allahu tacaala waad mahadsantihiin mudan ilaal iyo marwooyin qayb kasta oo naga mid ah qof kasta oo naga mid ah mansabkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayaa xil uga saaran yahay inuu la yimaado waxqabad muuqda isagoo ayaan ka ahayn istustus balse ay ka tahay ilaahay dartiis iyo jacayl dalkiisa uu u qabo markaas ayay suurageli kartaa insha allaahu in ummaddeenna aan wax uga tagno mas-uuliyaddu waa meerto hadda waan joognaa
بري عيد كله أي إماريسا من نقان عيد أن بدلي دونتا لكن واحد أقول إنها إن لبدلي يو فرصة أن هاي سنهي وأنت أن جوجن أنت أس أن جوجنو أي مسؤولية النجاة سارنت هاي وحي أن قبكرنو si hagar la'aan ah inaan u qabanno oo aan caajis iyo niyad jileec aan lahayn. Haddii muddadeennu ay yar tahay iyo haddii ay badan tahaba karankeenna inaan qabanno ayaa nalaka rabaa. Caawa in heese badan iyo ammaan badan naloo akhriyo ujeeddadu ma ahayn. inkastoo aan u mahadcelinayo bahda fanka gobolka Banaadir haddana ujeedadu waxay ahayd bal inaan isxusuusino waxyaabihii noo qabsoomay muddadii aan wada shaqaynaynay wax ka mid ah waana aaminsanahay haddii aan sii dheerayno oo sidii aan u wada shaqaynaynay si ka sii dhow aan u wada shaqayno waxaas iyo wax ka badan inay noo qabsoomi karaan. Hase yeeshee maalin walba caqabadeeda ayay leedahay iyadoo ay caqabado jiraan ama ay jiri karaan ayaa haddana mas-uuliyadana saarana waxay tahay inaan jiirno caqabadaha ama culaysyada naga hor imaanayo aanna suuro gelinno waajibaadkii naloo idmaday. Waan hubaa haddii aan iskaashano aynaan niyad jebin aan isku xirnaano gacmaha aan isqabanno isqabsanno wax badan oo hadda naga dhiman oo aan dareemi karno ama noo qorshaysan inaan xaqiijin karno. Magaaladeennaan waa magaaladii caasimadda ah Soomaaliya iyada oo hagaagta waxay ka dhigan tahay ama ay la macno tahay dalka dhan oo hagaagay. Sida uu u sheegay Barsoor Dalxa macallinkayga magaaladan waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii Soomaaliya. Cid kasta oo hagardaameynaysa ama dhibaato u geysanaysa waxay macnaheedu tahay in ay Soomaaliya dhibaato u geysanayso, waayo ma jirto meel danaha Soomaaliya oo dhan ay ku wada leedahay caasimadda, meel ay ku wada leedahay ma jirto. Sida Soomaaliya ay halkan caasimadda u wada leedahay, meel ay u wada leedahayna ma jirto. Marka ilaha ugu muhiimsan ee qaranka ama xarumaha ugu muhiimsan ee qaranka Soomaaliya waa halkan ayaa xarun u ah. Madaxdii Soomaaliya halkaanay joogtaa, dowladdii Soomaaliya basekeedii ama fadhigeedii halkaana ah, caasimaddii Soomaaliya iyada. Sidaa darteed mas-uuliyaddu waxay saaran tahay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan ciddii yacni loo idmaday mas-uuliyaddaas oo nasiib u heshay inay ama guud ahaan magaalada caasimadda mas-uul ka noqoto ama gaar ahaan ay mas-uul ka noqoto. Cid walba waxaa laga rabaa inta ay mas-uulka ka tahay inay meel gaarsiiso oo gayrkeed ay tusiso ama kula tartanto wax la taaban karo. Waad
مادسنتين واد مادسنتين سيدا درتيت وحان اسفرينا وحان اسوقوا بابينينا وحيتا وحقبت حدي ان هاي قودهان ايو قار هامبا تسمعنا هذا وحيتا سيدا قودهان مسؤولية دو اينا وضا سارنتا هاي ايا قار هان مسؤولية دو نو سارنتا هاي او قف قف دو اينا سارنتا هاي قلو قلو اما دقم دقمنا وانا سارنتا هاي واح واحنا وانا سارنتا هاي وحكوا مسؤولين صارنا أي تاي مجال ذن أو أن كسيح إنه كل سو توسنه أيده أمنية أو نظيفة مسؤولين صارنا واحد تاي أو كله مجال ذاني إلى النقطة مجاله هرجوكته تعلن تدلك مرة ضيع عازمة التهاي عن وضع غيرينه أردده أما جامعة ذا كغلين جبسة أما دكسيرة سر كغلين جبسة دل كوردن ولا سكوت درو أي كبدن ته بل سنة هذا وجود بي أنت امتحانك دكسيرة سر كشيء أما دكسيرة ده حق شيء فيري وبلا ده أنت وضع كله سكوت دردر way ka horaysaa taas waxay muujinaysaa inay tacliintina ugu horeyso tiradii dadkana ay ugu horeyso maxay yeelay tirakoobka ama boqolleyda ama percentage-ka waxbarashada aada haddii ay halkan ku badan tahay taas macnaheedu waxa way dadka ku badan waa مجرته مجاله سيد هالكان وكلاء أو ضد كيردن أي واحد برش آذان مثلا جاي مروين أنا نهرو مرينو تعلينته وحي عن هذا تهي أنا نهرو مرينو دلكا aan hormarino dadkeena inaan hormarino dalka oo wax bartay dadka oo wax bartay waa dalka oo horumaray mudanayay marwooyin marabo inaan hadalka sii badiyo waxaan isu dardaarmaynaa dadaal inaan laba laabno shaqada muhiimka ah ee aan ka hayno caasimadeen وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.